dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada qaarkood waxa in dhawaanahan ka dhaxeeyay khilaaf siyaasi ah oo sababay inay istaagto xiriirkii wada shaqeynayd ee ka dhaxeeyay labada dhinac dawlad goboleedyadaasi waxa ka mid ah dawlad goboleedka Puntland oo iyaga iyo dawladda dhexe ku kala fogaaday arrimo siyaasi ah waxa soo labaysay koonfur galbeed Soomaaliya oo iyadu geed dheer iyo mid gaaban ba u fuuleysa sidii ciidamada Itoobiya ay u sii jeegi lahaayeen Soomaaliya halka dawladda dhexe ay ku adkeysanayso in ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan Soomaaliya dhamaadka atmisa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Ahmed Ciise Cawad ayaa sheegay in khilaafka dawladda iyo kan dawlad goboleedyada uu meesha ka saaray xiriirka wada shaqeynade isaga oo sheegay intaasii ay ka faa'iideysanayso dawladda Itoobiya oo ka dhex arkaysa danaheeda sida uu hadalka u dhigay waxa uu sheegay in dawladda federaalka looga baahan yahay inay abuurto fursada lagu wada hadli karo isla markaana lagu xaliyo khilaafaadka jira Puntland xal loogu heli lahaa khilaafka in la isku dayo in gobolada Soomaaliya in la isku xiriir fiican ka dhex in la isku dayo in siyaasiyiintu ay fahmaan hadaan laakiin fahm qaran iyo faham dadnimo oo mid ah wadanka Soomaaliya oo adeegaya oo ay muqaataa isgudin ka dhayn waxaas oo dhan mas'uuliyadeeda waxa leh koowaad madaxweynaha madaxweynuhu hadda wuxuu u dhaqmayaa si uu si joogeynta khilaafka hadda jira wuxuu sameyn doono afar sano ka bacdi wallahu aclam ilaahay ba qaranaya laakiin haddaba dadkii oo laba dariya wadan joogtay ayaaba dayacay muuqda waana tan keentay in Itoobiya na damacdo inaynu maanta ka sheekaysano Itoobiya noo fiican mise masar baa noo fiican iyo wax lamida natiijadu waxay noqonaysaa mid lamida tan hadda taagan muddo kusoo jiray oo ah khilaaf innaga dhexdeenna ah inuu ragaadiyey oo wax ku sameeyey dabadiskii dowladnimadeenna iyo inaynu helo qaranimo buuxda iyo in dadkeennu ay helaan nolol fiican waxbarasho mid caafimaad mid shaqo dhalinyaradu inay helaan opportunity waxaasoo dhan waxaa baajinayo dumarkooya dhaqanka siyaasadeed ee hogaamiyaasha qaarkood oo ay ka mid tahay maxaliyada xukuumadda hadda jirta madaxweyne xasan sheekh uu hogaaminayo mas-uuliyadda ugu weyna hadda waxay saarantahay xukuumadda markaa joogta hadda waxay saarantahay xukuumadda hadda joogto maaragtay madaxweyne xasan sheekh aad moodid inuu mas-uuliyad dalkii oo dhan uu noqotay waxa uu isagu maaragtay guri uu maamusho dowladda Itoobiya ayaa xoojisay galaankalkeeda siyaasadeed ee la xiriira gudaha Soomaaliya kadib markii ay sii xoogaysteen khilaafaadka dowladda iyo dowlad goboleedyada qaarkood abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada